Soomaaliland waxaa sii xoogaysan ay dareenno cakiran oo bulshada ku nool ila daris yihiin, kuwaasi oo la halmaalay kalsoonida shacabku ku qabto nidaamka haatan jira oo tan iyo sannadkii 2010 sannadba sannadka ka sii dambeeya way sii noqonaysay. Dadku xilligan qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyay 63.2% waxa ay ku nool yihiin maalintii $1 wax u dhigma maqadaama dhargaan. Inkastoo siyaasadda lafteeda lagu kala irdhoobay oo ay noqotay qori isu dhiib markaagi iyo markaygi, haddana waxaa kalsoonida shacabku meesha ka sii baxday kolka laga tago raadadkii ay ka tagtay doorashadii 2017. Waxaa si weyn loo wada saluugay sababta xukuumadda haatan talada haysa ummadda uga qarisay dayn iyo dakhli midka ay xukuumaddii hore kala wareegtay, taasi oo dadka siyaasadda ka faallooda, khaasatan xataa kuwii taabacsanaa madaxweynaha haatan talada haya xilligii ololaha, ay haatan ku macneeyaan inay tahay khiyaamo qaran, iyadoo la sii ooga in lacaga dayna oo ka badan $160 million xukuumaddii hore tan haatan ay kala wareegtay. Kala qaybsanaanta bulshada oo dadka qaar u arkaan inay tahay tan mabaatiixda u noqon doonta saadaalinta ah kacdoonna ka qarxa Soomaaliland qow ilaalow, ayaa iyana u muuqata mid nidaamka hadda jira uu indhaha ka lalinayo. Qaneecadda bulshadu ku qabtaana waa mid xilligan u eeg inay u soo kogayso sidii cinjir dab la saaray. Kala aragti duwanaanta iyo xorriyadda hadalku meesha waa mid ka sii baxaysa, waxaana soo laabtay xilliyadii kacaankii wixii loogu yeeri jiray dhegadhegaynta oo qofkii goobaha lagu shaaho ama baraha bulshadu ku kulanto ka dhaliila sida wax u socdaan ama gurraca xagal 9-na u muuqda ee galay dhabbihii wax kastaba hala qabee lagu soo wada noola. Habeen barka ayaa guryaha lagala baxaya oo ciidamo amar qaba ugu daataan. Dhaqaale xumi baahsan oo sababtay in ganacsato fara badani si aanay u masallafin inay Muqdisho maalkooda ula wareegaan ayaa iyana timi oo sii kordhaysa. Madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo ah kan keliya ee laga dhoofo lagana soo dago dalka idib, wuxuu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu dhifto kadib kolkii nidaamka haatan jira xalka ictiraaf raadinta ka raadiyay in Hargeysa iyo Muqdisho baasaboor isugu dhoofaan. Taasi waxay sababtay in madaarka magaalada Garoowe uu noqdo kan labaad ee Muqdisho soo raaca dhinaca mashquulka iyo adeegsiga bulshada, oo ah isagu kan haatan dadweynaha Soomaaliland ay ka dhoofaan. Berbera oo dekadii la bixiyey iska daa 800 ee mitir ee Imaaraadku ku ballan qaaday weli hal mitir laguma kordhin, waxaana la gudagalay sannadkii 3-aad oo Imaaraadku lacagta ka soo xirota dekada Berbera iyo Soomaaliland ay wada qaybsadaan. Lamana garanayo hantidii ummaddu halka Imaaraadka carbeed xaqa kaga yeeshay, maadaama oo ballantii ahayd hal sannadood gudahood inay dekada Berbera gelin doonaan $400 million ay burtay maantana laga joogo 3 sannadood. Madaarkii Berbera isna 40 kiiloomitir oo isku weera maanta waa boqcad ka mida dalka Imaaraadka. Saldhiggii ay ka dhisanayeen 80% waa gabagaba dhismihiisu, halka dekadda la wada yeeshay tahay tii hore oon hal mitir lagu darin. Degmada Low iyo Caddo, ciiddii iyo dhagixii waxaa laga iibiyey dowladda Jabuuti oo iyaduna hob iyo hidoy daabulaysa. Banaanka Wajaale, Oodweyne iyo Caynabo iyagana waxaa beeranaysa dowladda Jabuuti oo laga kireeyey. Mana jirto cid war iyo wacaal u haysa meesha dhaqaalihii kiradu ka baxay iyo waxa lagu kala kiraystay, balse taasi beddelkeeda madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxay bulshada u sheegeen in miisaaniyadda dowladda laga beerayo dhulka mana jirto meel ay kaga qoran tahay miisaaniya sannadeedii sannadihii 2018 iyo sannadkan 2019. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna ku soo ururtay golaha deegaanka Shafiil oo aqoonsaday Soomaaliland madax dhaqameed saqdhexe guryaha lagala baxay, muwaadiniin xukun la'aan xabsiga ugu geeriyooday, saxafiyiin la xirxiray, hay'ado warbaahineed oo la xaayiray, hal abuurro la taxaabay, hoos u dhac dhaqaale, kor u kac maciishadeed, caburin dadweyne, curyaamin ilihii dhaqaale, go'doon shacab, madaar qarka u saaran inuu xidhmo wax wada lahaanshaha oo hallaabay, iyo diidmada kala aragti duwanaanshuhu waxay qayb ka yihiin waayaha hoggaamineed ee nidaamka maanta. Madaxweynaha talada haya oo ka mid ah shakhsiyaadka ilaa maanta uu halqabsigoodu yahay ku celcelinta iyo dhaliilid
mid ah xukunkii military ee kacaankiisii aad barre wuxuu maanta u muuqdaa sidii ruux bishii barakaysneed ee Ramadaan badankeedu ay ka tagtay oo dib ka qallaynaya maalmihii tagay taasoo ficiladiisa hoggaamineed laga dheehanayo inuu yahay shaqsi ku dabaqaya macallinkiisii Maxamed Siyaad Barre ee uu ilaa maanta dhaliilo waxaa soo badanaya amarrada ka soo fulaya Muuse Biixi Cabdi kuwaasoo ay ka mid yihiin xidha hudheellada laala xeerarka xayiraya xabadda shacabka in ciidamadu u adeegsadaan caweynina hore u seexda waxaana dadku ku tilmaamaan xawaaraha ay ku socoto ficilada kala talisnimada laga dheehanaya inayba u hadhay oo keliya astarka waa bando waa sababta dadka ka faallooda arrimaha gobolku ay ugu arkaan in kacdoonka shacabka Soomaaliland xilligan ka dhex guuxaya uu qayb ka noqon doono gugii carabta dhiggiisii oo gobolka ku soo wajahan kaasoo door weyn ka ciyaari doona isbedelada Soomaalida dhexdeeda laga filayo sannadkan 2019.